ati wati Somaliland Babadi kuniyoko Labaya qadine Dastur ka wadayne Dastur ka wadayne Wati wati Somaliland Babadi kuniyoko Labaya qadine Dastur ka wadayne Dastur ka wadayne kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay wati wati Soomaaliland babadi kuniyoko labaya qadine dastuurka wadayne dastuurka wadayne wati wati Soomaaliland Babadi kuniyoko labaya qadine dastuurka wadayne dastuurka wadayne dhageystayaal intii la socotay casharkeenii 17aad waxaan ku soo qaadanay qodobada kala ah qodobka 74aad 84aad 94aad iyo 10aad casharkeena 17aadna waxaan ka bilaaban doonaa qodobka 1 iyo 10aad oo ka hadlaya buuxinta jagada golaha wakiilada hadii ay banaanaato jagada xubin ka mid ah golaha wakiilada ka hor 6 bilood ee ugu dambeeya muddada xilka golaha waxaa loo soo buuxinayaa si waafaqsan xeerka iyadoo oo xubinta cusub ay dhamaystirayso muddada xilka golaha ka hadhay faqrada koowaad golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xogheyn uu madax ka yahay xogeyo guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada kana kaalmaynaya shirgudoonka golaha howlaha xafiiska dhammaan arrimaha maaliyadda iyo maamulka wuxuuna yeelanayaa ku xigeen faqrada labaad golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa la taliyayaal sida la taliya sharci dhaqaale siyaasadeed iyo wixii la mid ah oo lagu xusho khibrad iyo aqoon ay u leeyihiin howlahooda faqrada saddexaad shaqaalaha kale ee xogeynta waxa shaqo gelinaya xogeyaha guud marka uu ka helo ogolaanshiyo shirkadoonka xogeyaha guud ku xigeenka la taliyayaasha iyo shaqaalaha kale magacaabidooda xilka qaadidooda gunadooda iyo xuquuqdooda waxaa lagu cadeynayaa xeerasaadka golayaasha wati wati Soomaaliland babadi kuniyoko labaya qadine dastuurka wadayne dastuurka wadayne wati wati Soomaaliland babadi kuniyoko labaya qadine dastuurka wadayne dastuurka wadayne intaas dhageystayaal waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad casharro kala duwan ku dhageysateen tan iyo intii barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waa Sakariye iyo Sahro idin leh nabadgelyo wati wati Soomaaliland babadi kuniyoko labaya qadine dastuurka wadayne dastuurka wadayne Wati wati Soomaaliland babadi kuniyoko labaya qadine dastuurka